السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسن إخيارتنا داوان ساي إذي الكيمبا ميل كستو أجوكتان كشور دوادا مركالي يوميد كميدا برنامشدا عن إذين كوكو تلقلني ماانتا أو أحمال نمو أحدا تاريخ دون أي تهاي لبضا بشا جون سندكا لبكون أفريا لباتن برنامش كان واكي وقوه ريي برنامشدا إنو ماانتا أو أحدا هدي الله إدمو عن إذين سو قد بين دورنو قضب مهيما أيينو برنامش كا كوفا فاهين دورنا dagaal culus oo ka dhacay maanta markale magaalada Rafah ee daanta magaalada Rafah ee marinka Gaza iyadoo Al-Qassam durbaba warar ay soo dirtay ay ku faahfaahinayso khasaaraha ay u geysatay ciidanka Israa'iil saacadihii la soo dhaafay golaha dagaalka Israa'iil ayaa kulan xasaasi ah yeelan doona saacadaha soo socda iyagoo ka arinsanaya arinta Biden uu ka hadlay xabad joojin sida ay suuragal ku tahay iyo isdhaafsiga maxaabiista sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijka waxaan idin kugu hayaa xog ay heshay Al-Arabiya telefishinka Saudiga laga leeyahay ayaa wuxuu muujinayaa in Mareykanka markii la weeraray markabkiisii weynaa ee Eisenhower oo xal wax ku dayayo Iran oo la hadlay sheegayna inay ka qabato oo ay aanu siiso kooxaha muqaawamada gaar ahaan xuutiyiinta laakiin Iran maxay ku jawaabtay war xiiso leh ayaan idin hayaa qodobadaasi iyo wixii warar soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idin kula wadaagi doonaa safari rimid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa imika wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxa kamid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada xawaaladan waa online internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadooda waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxaa kuugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolanta kuugu dhowey IBS Bank. kulanti wanaagsan ikhiyaaray meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyada aan idin kugu talagalnay maanta oo axada waana barnaamijkeenii ugu horreeyay qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu ku furaynaa sheeko la sameeyey oo ku saabsan ra'yi ururin laga qaaday dadka Israa'iil gaar ahaan ciidamada saraakiisha sare waliba waxaa la weydiiyey ma ku faraxsan tahay inaad sarkaal sii ahaato oo ciidanka sii hogaamisid xitaa dagaalkan hadduu dhammaado ka bacdi haddaba sheeko la yaab leh ayaa warbaahinta ugu afka dheer Israa'iil ay ciidamada ka soo aruurisay ayaa lagu qoray warbaahintaas waxayna aad markaa u soo jiidatay dadka Israa'iiliyiinta heerka macnaha askartooda iyo saraakiishoodu ay gaarsiisan yihiin marka laga hadlayo u khidmaynta dalkooda iyo sidoo kale inay ka sii mid ahaadaan ciidamada haddaba warbixin la yaab leh oo ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta ayaan halkan idin kula wadaagayaa haddaba waxaa la leeyahay joornaalka afka dheer ee la yiraahdo iyo dacood axronoot ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sameeyey ra'yi weydiin dadka gudaha Israa'iil ku nool 4,200 saraakiisha militariga ee hadda shaqeynaya waxay sheegeen inay doonayaan inay sii wadaan adeegooda ciidamada xitaa dagaalka hadduu dhamaado laakiin 4,900 waxay leeyihiin annagu hawsha ma ku sii qanacsanin oo waa isaga tegi doonaa waa sheeko runtii cajiib ah Soomaa saraakiishii wadanka ayaa aragtidooda la aruuriyey
أفرتني سجال بقول كيبا وحيد راهدين أنا قد حوشا مهرتي مسي ودي كرنو معناه أسكرني مدي يعيدن كي وحي على النعي هرا وحان دي كوشي وحان دي أسكري إنا كان نغطو إسرائيل وحقالي أحيد حماس كهر تقال كي دي تدبض أكتوبر هديت هاي شرفك بلشد وقفك كل حليه هاي هديت هاي نقارها وحول با لكن ما أنت وحي مرسا ماشي وقوسيس وحا أركتدو ذا لسوق عضي واسقالي أفرتن بقول كيبا سراكيش إني ليهين أرنقو دقال كان حدور رماضو مصي وضينو شقادو يستغتغينا معنا هول كلان را علينا أسكر نما مرم سوابك لدوان آودو خسارها تبردخدا إيا نباتدا عيدن كا موكتاي قفك نيادا مركا أقليسيد آترادين نين كا أود بدن مجرتو سعو نيكي مركو ماشي يمادو نكتلق قليو هاتي وحولايا محا إيتري نين كا أود بدن مره كوحدم حماس لليه آبا نقاها نقا قراع عيسي ما قراك لان آدي كرنا مركو نياد جبوين oo dagaalka ka soo gaaray ayaa saameynta ugu badan ku lahayay saraakiisha ciidamada ee doonaya inay shaqada isaga tagaan marka uu dagaalka dhamaado waatay qodobkaas halkaas aan kaga gudbeynaa wari sheekooyin xiisan ah noo soo socda Iran iyo Mareykanka waxay dhaxmaray war xootiga naga qabo markuu Mareykanka yiri sheekadaas way noo soo socotaa markan waxaan ugu gudbayaa mudaharaadyo waaweyn ayaa xalay dhacay oo meelo kala duwan oo Israa'iil magaalada Tel Aviv maanta oo axada meelo kala duwan ay ka dhacayaan waxa dadka mudaharaadaya Israa'iil waxay u badan yihiin ehelada dadkooda lagu haysto Gaza iyo dad kale oo iyaguna iska taageersan dadka in maartii dadkooda loo soo daayo waxyaabaha la yaab kale ee xalay la diiwaan galiyay waxa kamid ah caburin caadi ah in dadkii lagu sameeyay dadkii mudaharaadayay ayaa waxa booliisku ay isku dayeen inay kala eriyaan way socon wayse farda inta soo qaateen booliiska ayaa dadka qaarkiis fardaha la dulmariyay markaas meesha buuqa iyo qeylada ka socda in Netanyahu hadhaco waan idin nacnayna meesha fowdada iyo buuqa ka socda waa yaabaysa hadaba video yar oo kooban waa idin soo deyn doonaa laakiin marka hore wixii laga qoray hadaan idin la wadaago hadaba waxa la leeyahay sheekada waxay leedahay waxa lagu sameeyay caburin iyo xirxirid dadkii mudaharaadka weynaa isugu soo baxay Israa'iil kuwaas oo dalbanayay in dagaalka la joojiyo si marka maxabiista loo siidaayo hadaba 19 qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxay ka qayb galayeen mudaharaadyo kala duwan oo xalayto waxa ay ka dhaceen Tel Aviv iyagoo dalbanaya in marka heshiis laga gaaro xabad joojin ah sidoo kalena in heshiiska lala galo muqaawamada islaamiga ee Hamas hadaba booliska ayaa dadkii u yimid waxay isku dayeen inay xoog ku kala eriyaan dadkuna way diideen halkaasii marka waxa ka dhacay dhibaatooyin ayaa ka dhacay la leeyahay urrada soo qabanqaabiyay mudaharaadka ayaa waxay sheegeen 120 kun oo qof inay ka qayb galeen mudaharaad marka hawshaasi loogu talagalay kuwaas oo dhici doona maalmaha soo socda iyo isbuucyada iyadoo marka la isugu soo bixi doono fagaaraha weyn ee liraado Kaplan kaasoo ku yaala bartamaha Tel Aviv hadaba marka waxa la sheegayaa mudaharaadyadu inay sii socon doonaan hadaba wixii ka dhacay xalay waxa la leeyahay waxay ahayd tii ugu xumayd ee booliska iyo dadku ay isugu yimaadaan inta videoga idin soo deyn waxaan rabaa inaan idin sheego amniga gudaha waxaa qaabilsan ninka la yiraahdo Bin Ghafir waa wasiirka mayalka adag ee mar walba Netanyahu ugu hanjaba dowladdaada waan ka baxaynaa waa kaas xoog ku haysta marka mudaharaadka muxuu dalbanayaa dagaalka hal la joojiyo isaguna muxuu ku cadaadiyaa Netanyahu dagaalka haddii joojisid iska jir wad dagaalka marka meeshaas marka waxay ka imaanay leeyahay amarada adag ee dadka lagu la dhaqmayo dhibaateynta farda la dulmarinaa dadka amarkii Bin Ghafir waay fiirsada video kooban aan idin kaga diyaariyay oo Al Jazeera ka soo qaaday waa yaabaysan dadkii mudaharaadaya ayaa farda la dulmarinaa markii kala taga ay diideen
واتاي مركا واركيسا مركا حاوك باشو امراي لوكي اسرائيليين تاها تبكي مدهاراتك بقول الى لاباتن كن ايا اسوسو بحيس معلمهن وحاسعون اي مدهارات دي استبجوغة مركا هاوشا سعيدون هالكاسي مريسا ساكي مركا محا عصب شاكد ايران وليو انو سو سعطا وحا عصب رفحا دقال عروس كدعين دقال الذي وحليه هرت ساعدية لصورة في رفح دقيمة عروسة الوسمي حتى وحا مراكيب قنتالة لقصور دي إسرائيل وحي كد دقيني سي رفح إركوي كد دقيني سي مير وربي كد دقيسي ساسو أي تاي مقاومة دي وي دقال ميسا وحي الربان يعني إنما كان ماشا صوغة لكو قصبان سيدي ريد جبالية أوكالي وإسكبحنا يي إني دهان يوان مارتي لأوغين إسكدوساني عران marka aad wax leey tabtiyo ku socotaa sida uu leeyahay general faiz dadweyne wuxuu leeyahay marka ugu dambeysa kuwaan waa baxayaan sida hore aan uga baranay casharadooda dibakan ma adkaysan karaan uu leeyahay adkaysi ma leh hadii dhowr askari laga dilo dhowr baabuur laga gubo waa carraayaan inta iyagu guusho wataan oo ay wax sameeynaayaan joogi karaan uu leeyahay bas marka hadda saakay ugaarsiga ayaa ku socda nagtiya lagu hayaa saaki waxa leeyahay laba ka tarabiil oo kuwa dhulka qoda ah ama maarati makiinadaha dhulka qoda ah ayay soo direen si ay wadooyin ay ku jireen ciidankooda ay markaa difaaciyo ugu sameeyaan labadii ka tarabiil markii ay shaqada bilaabeen waa lagu quraacday saaki nagta laga geliyay labadii hul ayaa la arkay sheekada marka cajiib kale wax waayay oo la yaab horta markii hore wixii lagu qoray aan idin tuso waxaa leeyahay alqasam waxay sheegtay saaki inay bartilmaameedsadeen laba makiinadood oo kuwa dhulka qodaa militarigu leeyihiin rafax kataab alqasam waxay sheegtay dagaalyahanadeeda inay bartilmaameedsadeen labada katarbiil ama makiinadood oo noocoodu yahay D9 waxay ku dhufteen laba gantaal oo nooca la yiraahdo Tandoom waxaana la sheegay in ay markaa ku heleen wadada la yiraahdo Salaaxuddiin meesha laga soo galo magaalada rafax koonfurta bariga gaza marka diba kanu halkaasay marka ku jiraan sheekada marka cajiibka waxa waaye bahaladan ay isticmaalaan dhufaysyo ku qotaan dhufaysyo bahashanu laba noocba way u samaysan tahay D9 la leeyahay dhufaysyadana way ku qotaan miinooyinka inta badanna way sheegtaa bahalo waxaa ku xiran kombiyuutara ku xiran meelaha miinooyinka ku jiran way isticmaalaan marka khasaaraha taangiga soo gaaraya lacagta badan ku fadhiya iyo baahashan u roon tani marka ku saamiyaana leeyahay marka hore soo diraan marka aad maqlaysaan marka jarraafada la gubay waa hawshaasay u soo dirsadaan marka qodobkaas halkaas ay kaga gudbayna saacadaha soo socda waxa kulan yeelanaya barnaamijyada dambe ayaanu hadii Alla idma ku soo bandhigi doonaa hadda laakiin kulanka wali ma qabsoomin laakiin uu qabsoomi doonaa waxa leeyahay golaha dagaalka Israa'iil ayaa shiraya golaha dagaalka Israa'iil sidiisa wuxuu ka kooban yahay wasiirro taliyaal ciidan marka waxay ka arisanayaan leeyahay arinta ku saabsan safqada ama heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo iyo xabad joojinta Biden uu ka dhawaajiyay marka meeshaas wali ogaada farax taagan macnaha dawladda Israa'iil maba ka warqabtaba wixii uu Biden sheegay hadday ka shiraayaan see ka yeelnaaydi midda kalena war soo baxay madaxweynaha Israa'iil wuxuu leeyahay aniga wixii uu sheegay Biden way ila fiican yihiin Netanyahu waxaan ugu baaqayaa inuu isaguna sidaas u fuliyo waxa ku jira amnigeenu leeyahay hadaba marka aan idin tuso hay'adda wararka u faafisa Israa'iil golaha dagaalka waxay tiri Israa'iil ayaa ka shiraya arinta ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista hay'adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay gelinka dambe maanta oo axada in magaalada Tel Aviv uu ka dhici doono kulan looga hadlayo heshiiskaasi iyo maxaabiista sida la isku weydaarsanayo iyo sidii wada hadalladu ay u bilaaban lahaayeen waa kaas marka hadhow ay bal war soo saari doonaan waxa uu Biden sheegay ma ku shaqayn doonaan ma iska deyn doonaan iyaga u taala taas laakiin dadka saadaaliya waxay leeyihiin Israa'iil ma sahlana inay sheekooyinkaas ku dhaqaa sababtoo ah Netanyahu xukunku jecel yahay nimanka xukunka ka ridi kara ee dawladda kula jirana
way u hanjabeen oo xalay waxay yiraahdeen hadii aad isku daydo inaad heshiis aado dawladdu waa ka baxayna waa dhacaysa marka ninkaana dawladdiisu inuu sii ceshado rabaa inta uu wax iska daba meerin karo oo Mareykan la goyn karo waa la goynayaa marka hal la isku dhamaado hadii la rabo taageeya xaalku marka halkaas uu ciidana maraya warka ugu dambeeya ugu xiisaha leh barnaamijkeena maanta ayaa waxaanu idiin soo gudbinaynaa nimankii Mareykan ahaa meeshii ugu dambeysay meeshii ugu dambeysaa laga taabtay markabkoodii ugu weynaa Eisenhower ee diyaaradaha qaadayay waan idin kaga sheekeeyey intii barnaamijyadeeda la socotay way soo aragtay ayaa nagta laga geliyey weerar kastuu qaaday ninkan nima ka meel kuma oga gantaalihii meel ay yaalaan ma yaqaano dadu iska laayay nimankaan sidii toroboro camal meel buuray leedahay buuro badanay leedahay yeman meeshooda aday ku jiraan gantaalku waa soo baxaa nagtuu gelinaa waa la xareynaa adiga kaale meel u tag waa xuutiga niman caadi maah marka Mareykan muxuu ku qasbanaaday wuxuu isiriniyo nimankan waxa ay soo wadaan wax sahlan ma ahane xal ku day bal xal in arrinta la xalliyo nimankanu waxa gantaalaha siiya oo tiknolojiga siiya waa Iiraan Iiraan bal la hadal Iiraan ay marka waxa leeyahay qanaad hoose ama wadahadal hoose oo aan kor loo qaadin ayay la galeen goorba dowlada iyo waxbay u direen Iiraan waa diiday shaqo kuma lihidhaad aniga warnaga aamusi nimankan xuutiga awlaadaadii war ninkan meesha jooga xuuti la leeyahay war ninkan suu rabaa ma maxuu rabaa adigaa ninkan soo nagu soo dhisteen hanagu dhisinina maydi dhihino may sheekada marka waxaa qoraya telefishinka alcarabiya wuxuu leeyahay xogtaasaa jirta Mareykanku inay markan dagaalkii ku wareereen xuutiga waa wax lagu wareere waayey nimankii 8 jirada odagii shalay soo deynay oo qoriga baaratay 19 la hawad oo waxa dhidid ka baxa aadaartay ayaabaysa waa naxnu maca Falastiin ku ay Falastiin la jirnaa ilaa ka dhimanno ku ay nimankaas ma loo noolaada caadi ma haddana waxa leeyahay baalbaan gantaalo kale iyo waxbeeb heleena leeyahay barka Mareykankii wuxuu leeyahay nimanku xal kale ku day maslaxa iyo dhaqaale iyo wax uun ku day odagu marka siyaasi Ameerikaan weligiina waa maqli jirteen siyaasada macalinka weyn caadi maaha marka lagu fiiriyo mar dhaqaalaa lagugu dayaa mar siyaasadaa lagu dayaa mar waa lagu handadaa haddii aad soo jeesato marba waxaa lagugu dayaa marka handadaad waa diideen nimankii waa soo taagiyin soo maaha hadda marka maxaa lagu dayaa farsamo kale Iiraanaa loo soo baray Iiraan waxa ay war dadkan waxay rabaan annagaasiinayna bal habay haddaba marka alcarabiya sheekadan waxay ka qortay hadaan idin la wadaago waxay leedahay Mareykanka way ku fashilmeen xiriirkii ay la yeesheen Iiraan waxay doonayeen in Tehran ay la hadasho maleeshiyaadka oo ay markaa ka dalabto oo ay inay joojiyaan weerarada ay Mareykanka iyo xulafadiisa ku hayaan laakiin Iiraan waxay tiri annagu sidaa ma samayn karno xaaladda Yemen iyo xuutiyiintana wax shaqaan ku leenaa ma leh waa taay anaga tii waxay jiraan dadkaas waa gooni xuuti aan lahaa Yemen aan lahaa carab waaye anaga carab ma nihin dadkaas aana faarisiyiinana saaxiibtinimo koran naga dhacays waxaas kale ma geli karno hawshaas halkaa marka waxaa leeyahay telefishinka alcarabiya Mareykanka way fashilmeen way ku fashilmeen wada hadal hoose inta aadeenay soo fashilmeen wax kale uma harin oo ah inay bal ayaga iyo xuuti meeshay kala gaaraan ay kala gaaraan xuutina niman naxa maa waa soo jeesteen markab maxay maba cabsanayaanba markab Mareykanku leeyahay oo diyaarada xambaara oo qatara ninka weerara dowladahan kala dhan wax lagu waafsado waay markii dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza oo dowladaha u soo heelina la isiri waa maraakiibtii xambaaraysay diyaaradaha ee meesha loo soo diray waa Eisenhowerkan waxaa lagu waabiyey carabtan iyo dowladahan oo kale dhan alaabtan waa ka baqayaan laakiin xuuti dee sida doon cumala u garaaca wuxuu ka dhacay male waxaa samayn kartaan samay u leeyahay haddaba marka waa sheeko cajiiba wadahadalkiina way fashilmeen Mareykanka leeyahay marka waa arkaynaa wixii warar ee kusoo kordha xaaladahaas oo dhan barnaamijkii ugu horreeyay maanta waxada ayuu ahaa inta aan mar kale kulmayno ikhyaaray wixii fakar ee aragtay aan qabtaan noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha barnaamijka like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad naga daawanaysaan Facebook iyo YouTube labadaba haddaad dib u cusub tahayna subscribe share YouTube ka Facebook kana follow garee si aad noogu soo biirto
برامشدينا مر والبا ان سوق لنا ادوش انت ان مركله برامشك لمده كل ميلو اخياري حدي الله يدمو حال دي الله يحي نبتقليو.